Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magaci waxaa la daa Jibriil Cusmaan Nuur. Inani waxaan rabay inuu dilo jawaabtan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Aniga waxaan tahay Muslim baanahay, waxaan waddanka ka imaaday waa America. Aniga waxaan rabay u sheego Cabdimaalik inuu nin fiican yahay, nin diinta yaqaano, nin muslimiinta caawiya, dadka masaankiinta caawiya. Ninkan waa nin fiican, Ilaahay ka baqo, diintiisa aad u jecel. Aniga waxaan rabay ninkan oo kale noqo Cabdimaalik la daayay inuu noqoro oo kale. Aniga waxaan rabay ummadda u sheego muslimiinta in ninkan waa nin fiican, future-ka in adigoo kale noqotid. Aniga Roomaalkii waa ninkan la daayay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Aniga waxaan rabaa future-ka in dadka sida isaga ninkan Cabdimaalik oo kale in dadka u caawiyo. Waxaan rabay in Itoobiya waxay rabtaa in dadka Soomaaliyeedka in separate kareeto, ba Cabdimaalik hal qof unbuu u arka muslimiinta. Assalamu alaykum, that is my message.